waayahay arday waxaan isla eegi doonaa component of self learning bal qaybaha self learning ka loo kala qaybiyo learning independently can be challenging waxbarashada madaxa bannaan uu qofku si madax bannaan wax u baranayo can be challenging caqabada ay leedahay caqabada fara badan even xitaa for highly motivated student hada tahay xitaa arday haysta dhiirigelin fara badan haysta oo dhinac walba laga taageerayo dhiirigelin fara badan haysta waxyaalo u baahnaa helaya xataa hada tahay arday noocaas ah waxaad markaa waxaad u baahan tahay mar caqabado badan baa ku soo wajahaya qaybaha loo kala qayb wax kamid ah qofku qodobka koobaad waxa weeye inuu assess readiness to learn inuu qiimeeyo waxa uu markaa akhrinayo bal ka waran maanta hadii tusaale ahaan aad 10 lagu soo dhigay 10ka lagu soo dhigay maanta wax khuseeya waa inaad akhrisaa tusaale hadaad markaa waxaan khuseyn baa hadaad akhrisato oo maanta oo naftaadi ku daaliso de markaa wax macna leh kuma soo kordhinayso ee maanta 10ka lagu dhigo waa inaad hareerihiisa maxaa bil ku dhowdhow maxaa 10kan khuseeya waa inaad markaa aad akhrisaa markaa qiimee akhriskaaga qiimee waxaad akhrinayso ee aad baranayso talabaad set learning goals waxa aad akhrinayso hadaf ka dejiso ama waxa aad baranayso hadaf ka dejiso tusaale hadii bal hadafkaaga aad meel dhow ka dhigto ka waran meel dhow markiiba la gaarayo tusaale waxa tiri imtixaankan ku galo imtixaanka markaad ku gashay jawaabada ilaa wasaaba hadafkaaga ka dhiginaad waxaad akhrinayso inaad imtixaanka ku gashay ee ka dhiginaad naftaada ku anfacdo oo meel sare aad gaarsiiso taas waa qodobka labaad qodobka saddexaad engage in the learning process ka waa inaad heshaa habkii aad wax ku baran lahayd waa inaad heshaa habkii aad wax ku baran lahayd waa inaad tiraado wadadii aad wax ku baran lahayd waa inaad heshaa oo tiraada tanaan ka bilaabaya taasaan ku xijinaya from 1 to 10 saasan isugu xijinaya marka waa inaad heshaa waa inaad markaad intaas oo dhan aad soo sameeyso waa inaad qiimeyn ku sameysaa learning kaagi wixii aad baratay aad naftaada aad bartay waa inaad tira maanta maxaan ka faa'iiday 10kii markii dhaweytaan akhrinayay wallahi waxaasan ka faa'iiday waa inaad markaad naftaada aad u qiimeysaa bal haddaan isla eegno bal afarta step ama afarta talaabo ee loo qaybiyo learning process habka marka wax la baranayo kale step number 1 planning qorshe samee oo hadaad without planning without the goal hadaad qorshe lahayn hadaf yeelan maysid qof iska socdaad noqonaysa marka qorshe ka yeelo waxaad akhrinayso your starting pointiga ugu horeeyaad ka bilaabaysaa is wax weey the preparation of your personal plan waa inaad samaysataa qorshe shakhsiyeed oo marka kugu hageeya waxa aad marka baranayso step number 2 learning event waa inaad barataa dhacdooyinka eventiska waxyaalaha marka dhacdooyinka meesha ka dhaxdhacaya tusaale waxba kugu adag leerkii oo kala marka ka daciifa waa event waxa jira learning event oo badan baa jira marka waa inaad wax ka barataa noocan wax weey waa educational program weey kaasoo ku ogolaanaya ardaygu inuu helo new knowledge and skills xirfado fara badan iyo marka aqoon fara badan helo taas waa taa step number 3 waa inaad reflection ahaataa qof wax soo celin kara tusaale waxbaad baratay wixii aad baratay waa in laga helaa inta badan reflective learning-ku caadi ahaanta wuxuu la xiriiraa looking back inuu markaa wuxuu la xiriiraa in qofku dib wax u eego at something a past experience or idea khibrad hore uu lahaa iyo fikir hore wixii aad soo akhrisay badub macallinkii oo kale ugu soo celinaysa ardaydu ugu soo celinaysa step number 4 waxa weeye waa action ficil baad samaynaysaa the process of finding creative solution inaad markaa waa habka qofku ku raadinayo inuu hal abuuro xalkaas oo to work place meesha uu markaa ka shaqeynayo challengeska caqabadaheeda tusaale ama meeshaad ka shaqeynayso ama meeshaad wax ka baranayso work place ka meeshaad wax ka baranayso institution ka aado